wanaagsan asxaabta soo noqod wanaagsan maanta waxaan geli doonaa cashirkan imtixaan ahay maalmahan dhan noo soo socday baartiriya ayaan ka maraynaa maanta cashirka waxaan la wadaagi doonaa qayb ka mid ah intro magaca laga yaabo inay ka badbadato intro waxaa la marka oo fiidiyoga qaybta ka horeyso hadda fiidiyoga noo bilaawo doono insha Allah la socod wanaagsan sidaad ujeediin MBT baa taabanaysaa waxaad doonanaysaa fiidiyo oo intro waxaad aniga linki baa soo dejiyay idinkan hadda linkigaas baa idinku reebi doonaa meel oo hadda raadsan waa fiidiyogaas ugu dambeyn waan helay fiidiyogan baa soo qaadanaynaa sax baa saaraynaa fiidiyoga inta baan keenaynaa saarabto ay weynaysan kartaa daarto ay yeesan kartaa qaabka uu ku fiican yahay baa ku raadinaysaa sidaan baa yeelaysaa layer baa taabanaya sawir baa doonanaynaa marka sawir oo hadda looga baa raadinaynaa looga waa inaad samaysataa loogada wax aad muhiim u ah hadda inta waan ka bedelaynaa inta ma ku fiicno meeshaan marka uu soo galay ujeedaa fiidiyoga meeshaas baa ka dhiganaysaa meeshaas buu ku qurux badan yahay wax walba meesha ku qurux badan yahay baa lagu raadiyaa sida ujeediin hadda waa kaayaa asxaabta kaayaa hadda sida ku tustay fiidiyoga baa tushay doonaa qaabkuu noqonaya bal ileeg asxaabta ka ilaawina subscribe saartaan like share kulli wax walba